warkooban oo kasoo baxay dowlada federaalk soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerar loo adeegsaday duqeyn diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee tronska loo yaqaano kana dhacay gobolka bari ee dowlad goboleedka puntland kaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan daacish dowlada federaalk soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in weerarkani ay ka garabsiiyeen saaxiibada caalamiga ah islamarkaana lagu fuliyey goob ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan daacish sida hadalaka loo dhigay qoraalka dawladda ayaa sida tani u qornaa ciidanka qaranka ah oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah gaar ahaan maraykanka ayaa howlgal lagu jabiyay kooxaha shabaab iyo daacish ka fuliyey gobolka bari howlgalkani oo qeyb weyn ka ahaa dagaalka lagu cirib tirayo kooxahani ayaa jabwe loogu geystay maleeshiyaadka daacish oo halkaasi isku urursanayay dowlada soomaaliya ayaa fa faahfaahin doonta khasaaraha dhabta ah ee gaaray kooxahani -ha ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka dowladda federaalk ee soomaaliya waa weerarkii labaad oo muddo todobaad ah ay dowladdu sheegtay inay ka fulisay degaano ka tirsan dowlad goboleedka puntland kuna beegsatay xubno ka kala tirsan al-shabaab iyo daacish weerarkii kan ka horeeyay ayay dowlad goboleedka puntland beenisay in uu ka dhacay gobolka sanaag balse dawlada federaalk soomaaliya ayaa isla weerarkaasi ku sheegtay inay ku dishay ugu yaraan xubnood oo ka tirsan al-shabaab kani waa premier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha udir hana lagaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank lasoo degmaanta